بسم الله الرحمن الرحيم داوداش قيمه قايلو وحاد كسو دواتان تي في قطايني لا ايدين هاي برامج قاس او كسابسن حوق ريس قاس وان ليا لنا احمد عبدي اندبور او كسو عن مجالة اوربرو دالك سويدن وحاد ستة سقط كوجرا تي في قطايني لا مدن احمد وحاد كسو دواتا اديقو ماسن تي في قطايني لا marka hore adigoo mahadsan waxaad nooga warantaa titlekaada shaqada aad qabatid iyo waxaad hore u ahayd aniga horta magacayga waxaa la yiraahdaa axmed cabdi guduud waxaan ahay guddoomiyaha dhibanayaasha jubbooyinka dhibanayaasha markaas ka wada waxaa weeye dadka dhibaateysan oo xaqooda la haysto oo dhibka ku jiro oo maali ilaahay keena dhib ku jiro oo xoogga lagu haysto oo degaamada degiin oo xoog lagu qabsay kuwaas ayaan waxaan u ahay guddoomiyaha dhibanayaasha guddoomiyaha dhibanayaasha ee jubbooyinka ayaa tahay sida aad noo sheegtay wax ma nooga sheegi kartaa xaalada jubbooyinka ee xilligan ku sugan tahay adigoo mahadsan horta jubbooyinkan dhibaato xoogna ayay soo mareen waxaa haystaa laba dhinac ayaa laga haystaa dhinacna waxaa haystaa axmed budowe dhinacna waxaa haystaa nimankan orshaaba layirahda dhibaato xoogna ayay ku jiraan weligood ilaa kun 1960 ilaa hadda dhibay ku jiraan wax xaq ay heleen ma laha dhibka ay ku jiraan weli waa ku jiraan marka aniga waxaan u kacay waxaa idoortay dadka degan isdegan oo u badan soomaaliya dhan isdegan ayaa idoortay ayaa waxaan u ahay guddoomiyaha dhibanayaasha sax haddii lagu doortay micnaha ma meel cad oo fagaaraha lagugu doortay mase qaab kale ayaa lagugu doortay habkee lagugu doortay aniga waxaa idoortay horta meel aan oo jubbooyinka degan ma jirto waxaan tagay isbaya waa tagay meel la yidhaahda nairobi australia canada america meel kasta jubbooyinka degan ayaan tagay ayaan waxaana soo yeertay sidii oo dhulkaas waxa lagu qaban lahaa darkii oo dhan waxay taagan yihiin in xoog lagu haysto in dib lagu haysto in mashaakil meeshka taagan yahay ilaa waxyaaba ka socda oo la socotiin macnaha jubbooyinka saa la socoto waxaa ka taliya maamul oo axmedoobey oo madax u yahay sida la sheegay la doortay macnaha maamulka dadka aad mas-uulka ka tahay ma ku qanacsana miya maamulka axmedoobe axmedoobe meesha wuu qabsaday axmedoobe meesha wuu qabsaday xoog ayuu ku qabsaday axmedoobe ma ku qabsaday meesha waxaan isku daynay in axmedoobe aan la kulanno axmedoobe aan la kulanno axmedoobe waa soo aragnay wuxuu ahaa axmedoodow dad wax ogol yahay ma laha axmedoodow waxaan dhaani waa inay dhacdaa doorasha cadaalad ah wuxuu yidhi meeshaan aniga naftirka ayaa la kulmay anoo guddoomiyaha waxaan kuwada kulnay nairobi aan kuwada kulnay wuxuu yidhi waxaan meesha ku qabsaday xoog ayaa ku qabsaday xoog aan ku qabsaday ayaa weli ku haystaa marka meesha xoog ma soconay xoog waa dhamaad xoog waxa la yidhahda ma jiro dadkaasi dadka degan qabiil kasta ayaa degan meesha qabiil ku dhashataa waa degan yihiin laakiin isaga wuxuu ku yimid xoog ayuu ku yimid meesha macnaha sidoo xoog u yimid axmedoobe waa ninka ka dagaalamayay in muddo ah magaaladaas haystay oo ka shaxuray shabaab kula diriray marka soo lama dhihi karaa saaba idinkaaga xaq badan meeshaas nin kasta waa yimid axmedoobe waa laga horreeyey rag badanaa ka horreeyey waa qabsadeen waa ka tageen waa qabsadeen waa ka tageen ilaa barhiiraal u dambeeya waa qabsadeen waa ka tageen asagana saas ayuu u tagayaa meeshaan xoog waxaad ma soconayn waxa la yidhi goboleysi nin kasta deegaanku degan yahay waa inuu u taliyaa waa inuu xukumaa marka inaad soo baxdid meel kale aad ka timaadid oo deegaan adi aad degnayn inaad qasbisid xoogaa qursid xaqdaro wax soconayn maaha taas maaha dad baa degan dad waxaa degan oo isku dhafan waxaa degan dad badanaa degan qabiilo badanaa degan haddaad qabiilo degan xabaxabadaan kuu tirinayaa tuulooyinka xabaxabadaan kuu tirinayaa dhulkaasi waa dhul oo dhibaato way ka taagan ilaa hadda saa la socoto dhib waxaa hadda isbahaysi ayaa isku haysto isbahaysiga isbedel doonka iyo axmedow ayaa isku haysto idinkana maqolo saddexaadaa tiin hadda kusoo biiray micnaha awoodda inay wax ka qabsadaan doonayo kooxaha waxaa ka taagan hadda waxaa isku haysta meesha waa kooxaha isbedel doonka seeraar iyo xidig iyo gruubkaas hogaamina waxaa hadda magaalada kismaayo isku haysta laba gruub oo kale hogaaminayaan seeraar iyo ninka la leeyahay iyo xidig iyo axmedoobe macnaha maqolo saddexaad oo kasoo dhex baxday baa tihiin mase qolooyin oo macnaha doonayo maadaama isbedel laga doonayo oo raba hadda inay isbedel ka sameeyaan ayaa tihiin aniga saddexda waa la kulmay seeraar waa la kulmay
ninkale xidiga waa la kulmay, axmedo waa la kulmay. Nimankaas waa niman iskumabda ah, iskumabda waa nimankaasi. Hataa waxaad kasoo qaataa xildhibaanada la qoray, wuxuu qoray axmedo 21 wuxuu qoray oo ogaadeen ah 19 madaxaan ah xidigtaasuu qoray, ninkaligaas siraartaasuu qoray. Mabdaas waa iskumabda yihiin. Waxay mabdaoodu waxaa weye waa inay dadka dhacaan, waa inay dadka xoogaan, hal mabda ay kibadaysan yihiin. Ha umaleyn inay isbedel cusub waxay wadaa ma laha. Anaa la kulmay, anaa u tagay, labada dhinacna u tagay, saddexda dhinacna u tagay, waxay ogolyihin ma laha. Waxay ogolyihin inay jeersiyaan shaqaal gaaljecaan laba siyaan inta kal inta ummadda meesha deganaba lablaba ayaga waxay rabaan in waxay ogolayn ayagay qaataan. baya haddii macnaheedu waxaan dareemayaa inaa u doodaysid beelaha hawiye sidaan kaa dareemayo, madaxdiina hawiye ayaaba u ogol inay meelaha deegaankaasi haysta axmedowe iyo dadkiisa. Marka adigu maxaa macnaha ka bedeli kartaa? Haddii waxaa madaxweyne markii la calay masaara ee tagay madaxda ugu waaweyn beelaha hawiye tagay sida Sheikh Shariif, Xasan Sheikh, Fiqi, xildhibaanada inta badan oo hawiyaha oo mas-uuliyiintooda waaweyn ayaa tagay, marka sidee micnaha adiga isbeddel u samayn kartaa haddii hawiyaha ku taageersan yahay in axmedow meesha haysta? Horta nimankaan baxeen oo meesha tageen ha noqdo Xasan Sheekh, ha noqdo niman dan iyo wataan dan soomaalinimo wataan, haddii dan soomaalinimo wataan dadka masaakiinta oo madax laga tumaayo oo xaqooda la haysto ma ogolaanayn. Xasan Sheekh ninkaligaada Sheekh Sidiif waxaa moodi jirna niman toosan u toosan inay soomaalinimo inay hoggaanka soomaalinimo inay si nidaam inay u qaataan ma aha. Nimankaas waa niman danaysta ah, naftooday wataan, dan ma wataan soomaalinimo wataan, dan oo ma wataan oo degaan ma wataan. Marka anaka haddaan hay dadka degan jubbooyinka arrintaas ay meesha tageen ayuu ayideen aad ayaan u xumaan. Saa la socoto magaalada Kismaayo dadka degan waa dad iska oo aan dhibaatada jecleen, oon dagaal jecleen, oo rabshada jecleen. Marka ma la dhihi karaa micnaha maadaama aad rabshi iyo dagaal doonaynin in aad micnaha sidiin iskaaga qanacdaan maadaama xukun bixukun kuu dhaamay? Dadka deegaankaas degan saa sheegtay dad oo horta waxaa weye nabadda jecel waa. Hadda deegaankaas dadka degan dadka nabad aad u jecel waa, laakiin in kastoo nabad jecel yihiin laakiin lagu tuuto madaxa lagaa qanaco nin ogolaanaya malaha, nin raalika aan maha ma jirto. Baa sax, laakiin hadda arrimahaas noocaas macnaha dowladda federaalka ma kala hadasheen, ma usoo bandhigteen ra'yigiina wax in laga qabto? Dowladda federaalka ma usoo jeediseen macnaha in arrimahaas wax laga qabto? Dowladda federaalka waa u bandhignay, waan u sheegnay inay ka dhacdo meesha cadaalad, inay ka dhacdo cadaalad dadka degan in wax si xaq loogu qeybiyo. Nidaamkaas dowladdii waa ogolaatay. Hadda nidaamkii ay ku socoto waaye oo u diiday axmedow inuu madaxweyne meesha ka noqdo, dowladdana raalli kama aha, anaga raalli kama rihin. Se wax u doonaysiin marka idinka haddaadan axmedowin raalli keen, seraari gruubkooda raalli keen, idinka ayaa idin matalayo. Se wax u doonaysiin marka in wax loo bedelo, isbeddel ugu dhaco? Anaka haddaan nahay dadka deegaankaas degan waxaan rabnaa in wax xaq lagu qabsado. Ninkaligaa seeraar iyo ninkii axmedowe iyo waa niman oo adiga dan wataan waa isku halfamil waa. Waxay goosteen inay dadka oo meeshaas degan inay dhacaan ay dhacaan, mana soconayso, mana yeelayno. Haddaa deegaan lahayn runtii ma yeelan anaga, mana yeelayno, mana yeeli doono. Hadda sida la yeelo Soomaaliya waxaa la yidhi xaq lama rabe xalaal la raba, ma fahantay? Haddaaba xaq la doonin waa in wuxuu yiri axmedowe waxaan ku qabsaday meesha xoog, halka waa in xoog loogu qaado meesha, waa in xoog uu qaadana aysbahagsanaa dadka deegaanka degan oo isku nimaadnaa oo hal fur waa nahay, waa inaan xoog uu qaadanaa meesha. Ninkii xoog kuu yimaado waa inaan xoog wax uu qaado, xoog ayuu ku qabsaday. Hadduu yiraahdo cabdi axmed, haddaan ku weydiiyo xoog wax waa lagu kala qaadi waaye, 30 sano ayaa xoog iyo hardin iyo dagaal lagu jiray, waa la isku barbar dhacay. Ma hadda oo 2020 la maraya doonaysaa in mar kale dagaal Soomaaliya xoog wax lagu raadiy? Arrintan horta walaalkay waa kaxsan tahay. Meeshan waxay u baahan tahay deegaanka sulgooyinka laba dhinac, laba cadow ayaa haysta, labadaas cadow waxay u baahan yihiin in xoog loogu qaado meesha. Dowladda
حتى هذي لوكاسي نمك كليرا حمودو يكبح حتى وحوبة هي إن حوب هالوقت لوكاسي وقول ضد حن أيش كوي ماش واحد على وش شيء واحد جن واحد مرخ باش واحد كوي جبوي كاس كوي جبوي بعنتا إن حوب هالوقت إن وصل ولا قصار ماش كوي وصل هذا ماش كوي تبرك ولا قصار أيار نبض إبانك معناها أدام كسي محاطة لأسو جديد نسار جبلان ما دام إيه ضد أباهن نظام كونك سكان هذا كجر ذلك جبوين كبحو وحن باقو سو جيدنا يا وقت إنا يراعان وقت مد كوة إنا يراعان دورد إقرب سيانا دورد الآن حسوعنا يا ملا وإن بلوتي قرب لسيانا dowladdu waa inaan garabsiina waa inaan si dadka jubooyin karo waa inay sameystaan waa inay isku yimaadaan waa inay dowladooda dhinac istaagaan dhinac istaagaan ka wada dowladdu waxay rabtaa dhulkaas oo dhan inay qabato oo ilaa dhulkaas oo dhan oo wasaqdu inay bixiso marka dowladdu waxay waa shacab shacabku waa inay dhaqaaqaan waa inay dowladooda garabsiiyaan waa inay dowladooda cadaalad u noqdaa waa inay heer iyo hoolba wixii gacanta ku hayaan dowladda inay garabsiiyaan aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay axmedka هل دولة واحد صعصينا دولة؟ هاي دولة واحد أشياء يا دوكا أقدر أياك جتا إن عدالة خلوق قصده إيه دكتور إسكو كدكتور دكتور إيه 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 إ